dowladda hoose habeen hore ninka gudoomiye hadduu magaalada wuxuu ka hadlayay inuu dad shiriyo wuxuu dhahay waryaamani shiibiyo canshuurta suuqyada waa inaad kasoo gurtaan amerika waata amni la'aanta magaalada muqdisho waa taabay afartaas qodob uu taabay waxay dhahay axmed ciise dadka cawda wax waftiirinaya wuxuu dhahay magaaladamani shiibiyo magaalada suuqyada waaweyn war diyaar muutii lacag inaad kasoo arugusiin ana habeen kasta waa dhegeystaa soomaaliya kuma qanay marka anigi waxaan u doodayaa masaakiintaas xagga jooga waxaa saacadda usoo jeedo oo qadka usoo gala codkayga u dhiibanaya waa codka walaalayga oo hadli karin on maantana durufaysan oo dhibaataysan aan ka soo tagno siidka wuu xeran yahay siid dabka bilaabada siid ganacsiga uu xeran yahay canshuurna waa laga rabaa miya dukaankana canshuuraa lagu dhijinaa waa laga rabaa baadda waa laga rabaa horta waxaa waaye qawd maqashi waxba u qaban waay qawd maqashi waxbahaan u qaban waay macnaha waxaa waaye nabaddii aan ammaankii aan suga maan qawd maqashi waxaa waaye war lacagna waa kaa rabaa waxba kuma qabanaya waa cadda waay taas ma dhig marka caliyara uu soo laabto aliyada saddexdaas qodobo wuxuu ka hadlay tan hadda duqa magaalada ku hadlayay oo ka hadlayay ka mid tahay oo ah canshuurna waa laga qaada dowladda soo dhahay dhulka dhanna waa rafaadsan yahay dadkiini waxa u dhahay amnigooda yaa amnigooda u dhaafiiri amnina kaarba u dhahay muxuu soo geli marka amniga ninka amniga haysto soo geli aw cawad uma jeeda u dhahay diri waa soo gelataa war ummadiyahay ummadiyahay dhagaha kala qaata ninkaas cawada waxyaabo badan oo ifiyey wuxuu dhahno iskulagana lii magaca u dhahay laakiin woo sheegay madaale iyo dadkaas ula tageen oo dhahay asxaaba aheen anig intaa cusba iimaana ku jiro weli xaaraanta ma cunin geri qofka markuu xaaraanta cuno ula siiyo si dambana kusoo gasho ama si dambana kuu gasho waa zulzula ku dhacay erg la dhahay zulzula jira zalzal waxaa jira stress soomaalida waxay dhahaan zulzul waay qofka wareera intee ka baxa intee ka baxa ule waxaa waaye xaaraantaa keenayso aan usoo noqdo marka er ilaahay khayraa siiyo war soomaaliya wax fahma ninkaasoo badan ilaahay soo saar ninkaasna cawada waxaan ugu duceynaa maadaama dadka dhagahooda uu maqashiiyey inay waxaas jiraan oo in dalkan horu socdo hadiiba hadda la qaarijinin ala ninaa noo soo baxa aniga ummadda nagu soo jeedinaya hadiiba la dilin lafiis loo dilinba ilaahay ha badbaadiyo waxaa usoo noqday qaybta labaad oo soo mow ana shiikh ma dhahay ani shiikh waxaa u qaanaa caalim xamar magaalada muqdisho waxaa joogo nin la dhahay maxamed abshir sheekh maxamed abshir allah waxaa joogo sheekh guriya joogo oo ceelis degan waxaa joogo ninka la dhahay sheekh waxaa joogo cabdulcarif oo faqiga oo yaqaan tafsiirka yaqaan waxyaaha ma soo galo war ninkaa intoo shiika noqday asagan youtube ida cawda war soomaaliyay ninkii ras caseer iyo raskaboni muqdisho dadka joogo oo soomaali joogo ras caseer raskaboni ilaa dunidao dhan maraykanka yurub carab aasiya oo joogaan war sheekh somo youtubeda gala sheekh somo ku qora afar kusoo shacabaxay sheekh umuna kusoo shacabaxay afaraba ku jirto waxaad ula jeedanaa kuma jiri asadad wacdina qaalada qaabfiiri waa usoo socda meesha usoo socda anaa kuu sheegaa ii kaadi anaa usoo socda waxaan ii kaadi ani sheekh ba dhahay somo leeyahay waxaa uu leeyahay ma yaqaano maanta wax uu diyaarsado oo soo muxaadaro jeedinaya qofka markuu diinta yaqaano faqiga yaqaano orsuj wixii dhan uu yaqaano qur-aan tafsiirka yaqaano waxyaaba yaqaano oo jirto ayaa iimaan celinaa jirto laakiin culmo suuq waay oo la sheegi jiri waay allahu naxariisa boqorsoona ku celin jiri waayo wuxuu ku yaan ku sheegaa maalin hore wuxuu sameeyey sacdiyadan ilaahay subxaana watacaala adduu hanuun la dalasoono haddaanuu la doonaan allah naga bixiyaayad jarteeda sacdiyadan inay fadhiisatay ninka la dhahay somo inuu meesha fadhiistay oo ihii intuu dhahay inuu warka kuhi hataa ma dhihin war adi saas iyo saas iyo saasaa tiri waana ku jirtaa youtubega codkaana idaacadda laga duubay saan iyo saana dhahay toobakeen ma dhihin toobakeen hadda ma dhihin ayah intuu dhaha dan maantana wuxuu iisoo qabtay mooshinaa laga keenaa ilaahay waxaan ka baryaa war ninkan somo la dhahayo afar ma daahiri karo shaatin kuma qoro mana ku difaaci karo gabaryay ninka la dhahay somon ilaahay subxaana watacaala wuxuu cawada iga dhacsinaa sacdiyaa tiray gabaraa tiray xalana u orday xalanay u orday gabaraa markaas ay ii sheekeysay dhaa war meeshaa maxaa ku keen gaalan daba socotaa saanaa lii soga waa lii kufsaday saan waa dadka gaaladay ka daba ordooya ani maanta cawada haddaa ilaahay ka cabsoonay ilaahan ka cabsoonaaye qof waana ilaahay ku xirana ahay ilaahan ka cabsoonaya inaana been sheegna xaaraan waay haddaan ani wax alifta ka warran oo lidhadho ka warran sacdiyad waxay alifine saasaa la dhahay saanaa gabar dhahday gabaraa dhahday meeshaana gasho sheekh somo hadalkeeda soo qaatay wuxuu ku leeyahay somo
قبرت على الحد على هذه وعلى كفصديه حافظ القرآن أهد قلت قبرت رادي هلا كانوا هلا ورستو هلا وقعدوا شكرا تكس عطا حقيقة مية مجرد هذا وحتى على الدستور وتعالى هاي عدالة نصحي أنا قو دين تقو بحبا ورادار وتاس تذكرنا أول كنا هني كان محو ما أنت لصوشر تجي سوما وحنا لصوشر تي وحنا أقدر يونيفرسال ونقاطوا وإذا عدا واحد عمل كلام عليا وروح أنا قبر يا إذا عدا أوسومالي جو يونيفرس راتو درس راتو إلى وإستان ما وح فيري وح فيري أبو وح الدفاع وح الدفاع قبر حن أو إلهي سبحانه وتعالى كفر طاعد إلهي بربرنس عيد إلهي تترتي أدي دي ترك إسلام كان ودي دي إن لقناك ودي دقارة العكس صورت شيخ سامون سامو شيخ هدينا سامونة وح تاجرسية قف إلهي أعيد استتري وحو كله أعيد أصول النوى إلهي أعيد استمدفاعي برفير يا لبسي يا مضمعنا عني كمان له برلمان إيه وحل ريدا إيه كمان له قبرتان إلهي الدستور كسك وحق قدبتي وإيه وصمان له وعرفي والوقعي هندنا شلنا كتابي الوقع بنا إن برلمانك إلهي قيرها السي قفك قيبنا ورقال كلوستا كنا الكلوستا إنه صوف ديستر تقوحهم أو استناج أبكي بلايو تحجقنا صوف ديستر حتى سعدي ما تاغيره سامو وايو كو تاغيره قف آيات إلهي بربوريناي إلهي آياتيس أو صدجي تستور صدجي أو داي قفك قف حوق قف قف كو صدد دينة إسلامك على الرقبة سعدينا دينة إسلامك وطابك إسلامك مرات ودينة سا هدين ما انتين هذا ورباك دينة سو استغلت كتاب إلهي وسكو حكونا شريعات إسلامك مياها هدي قف وحوق حقوق الإسلام أبو وحدي قال هاي قد حكي وحيد وحير الله أحمد وقود أرى الله تستورك إسلامك وحو كقب قبله هنا ونو على أنا شرفت هنا إكرام هنا إنك وحظه إنك وحوجه إيه مسماسق إيه حارة عنده كتاب كان كتبه حور الله له تستورك إنه كجرا أن قدر صنع صاص كل الناس كل نقنو هدري ناس عديو والله وما دوا تعرفين سامو أنا ما أنتوا هالدفاع ما سامو هدو دفاع لا ما أنتوا عمرك نات الله إلهي كتابك جديد إيه ترتي مسماسق إيه قنيسين إيه بلا كي عنده هو هنا وحكون أنت قدر وحكون أنت أو ولا الكيس أو فنان سو قشنا وريا هاي وبقتي وبقتي سامو أنت تدع الله كبر وريك كان واحد دوينا فرا وراكي رالا سامو وحنك سامو فرين وفرا فرنتي ده الجارسيو دتك استو عودك عود ديسين الجارسيو سامو إلهي سبحانه ونقع ناقطة عفارة كبح دين صبره دين إلهي سبحانه وتعالى محاضر دتك جاي دعوة دعوة نقع نين ما أنت شيخ لوط ما مكر متيت نين برنامج إشيقة مسؤول وحنكين لو الشيقة سوماليا مسؤول كأوداي والعلماء كأوينا جوج مسؤول كمتيت سوماليا وإلهي كعصر شيخ عبد الحي إمام الله أرنتاس حتاك هذا شيخ عبد الحي إمام الله شيخ أبو شفيري شيخ عبد الحي إمام الله شيخ وحي إمام الله إن محمد بشير إمام الله أو كعالم مثلا شيخ عبد الحي أو كعالم مثلا إمام الله عالمة إلهي عالم أوزي جديد ورنية ومالك فريس برلمانك شغل أقونا يستر وهد هي موشين كاس محاط كلية تاريخ برلمانك هدى الدفاع اسم الله هدى برلمانك وحكرة كتابية قيب سدين إلهي أن يقول حجي إلهي نحق أن يتصو ور الشيخ مذوب كو كدرو شيخ مذوب كان ولدهاي او حارنت عنو مسماسق اوينه ابا اوينه حارنت عنو ان لغا تور سعديان لا تورو سومو نيو مني سو قال انا علمده داه كو داديه ور لبانتي كو داديه و هو ليه ماله الله عز وجل السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كاس هو محمد هورنروي الله عز محمد ما سنتي ساعه سيده ولي درين كاد ودريد له ودنا قيبستي انا كامل علينا وانا كو ما سنتي سير درين كلا وحماسة دل أو برمش كقريب يكون غطي وأمكم ما سنت أدي هذا بمكان كقريب قلا كلا إن شاء الله قد كسيد دورنا أردت مبدئ ما نقرا وحن الشيء نحتاج وحق يعدى يحن قال لنا وضنا وأنا قد حيا وحق الصو عدو البرتاريخ ده حسيس ما هن وحن سميك الرم هلا والسلام عليكم ما عليك جود برادر سلام وعليكم السلام عبد الرشيد فرام السويد وهاي برنامجك والله صعد ما قرأت عبد الرشيد برنامج هذا صعد طرق عبد الرشيد ما زن مد وكل قاضي نامركا أرنت أو والله قلبا والله قلبا والله قلبا أفكار تاب الحق سينا تبندق كيف هيدس هاي وأقول بنتا تبندق خير شندق هلا شندق لا والله برامي كيف هيدس لا والله قلب هاي مركا يركان قطبيني أول هاي معناها أنا الصعود الله يمجع عابي أرتا ونمشي عنه ولي حلال قدام بيدا ما قرت ما قرت مركا هلا حالاتي بتهون marka taraafikadana adduunka afrika oo dhan ay horta wax ka qaada taraafikada hadda anuu wax taas aad ceebo uma hayo
oo afrika ninkii jooga traffic aslan waxa way ka qaada baawurta waxa yar way ka qaadaan oo leysinka keen iyo laga qabsado iyo xoogaa wax yar way iska jiraan ma garan wax kale aan u baahan ma shaasiga shaahas traffic oo wiligeed booy qaadata oo ninkii baawur uu jiray uu yiqaan traffic inay xadaado waagar waxa ku soo hara arinta qashinka iyo dardarada meesha ka jirta iyo dadka wasaqda kor lagu hayo oo canshuurna laga qaado taas waa qalad u taala gudoomiyaha gobolka banaadir sax ana duqa magaalada waa inuu dadka dawladda hoose u shaqeeyo waa inay si rasmi ah u qabtaan shaqadan dadka inta canshuurta laga qaadin waa in dadka laga nadiifiyaa wadooyinka waa in haaman qashin la soo dhigaa meesha waa caasimadda ummadda soomaaliyeed sax marka taas madaala looga dhafadhiyaa madaala la yiraa isagaa yiri inuu soo daalino oo dadkii kor joogtay asaa laga rabaa isagaa ka mas-uula sax waxa ku saarta arrinta sacadiyo sacadiyo qurbahaanay ka tagtay waa sheekadii caddaanku ay dadka u dhigayeena loo dhigay ma garatay layidhi ninku naagtiisa xataa haddaysa ogoleen wuu kufsaday camal sheekadii soomaaliya la tagtay waxaasna ummad muslimna wax ku socaaya ma ahan waana ay qaldantay walaasheen waana ay ka laabatay marka iyadana lama rabo inaan ku dheeraano maadaama qofka uu qaladkiisa fahmay qof mas-uul ahayd laakiin lagama sugin inay waxaas samayso laakiin hadda wayba gashayba mas-uulkan runtii tilmaamay qaladaadka ama hawsha qabyada ee la rabay in la qabto maamul gobolka banaadir u tilmaamay ee system ka tirsan sidaas hore aan mas-uuliyiin looga bartay aysan ahayn maxaa laga baran karaa kow sacadiyana maxaa laga baran karaa sacadiya waxaa laga baran karaa waxa kaloo ku duuga sacadiya wax hadiiba intaas loo soo dhiibi kara waxa kaloo soo wadaa ka badan ninkaanna waa nin wacyiga waddanka ka jira ka warhaayo wuxuu rabaa in soomaaliya hore u dhaqaaqdo weli naf xalaalaha ku jirta dadkaas intay oo kale maaha alla yasi cabdullahi marka intaasaan uga gudbaya walaalkay isagana wuu ku mahadsanya maadaama uu iftiimiyey ummaddii dhibkeedii iyo burcadda iyo dhibaatada haysata maadaama uu iftiimiyey isaguna waa ku mahadsanya alla ciise guuleyse cabdullahi aad iyo aad kaaga mahadcelinaya adiga iyo tvga iyo qoladiinnana waa mahadsantiin guuleyso brother alla ciise maasha allah waa mahadsantaa saaxib alla ciise maasha allah wakalka anaga iskale fiiri adoona qofta warad adduunyahadu waa ilbaxa fiiri wax kasta baraha bulshada iskaga jira keyd aysaa baraha bulshada kuwa caawa wax kastoo rabto baraha bulshada ku qorto keydkii taarikhda helaysaa marka waxaa la rabaa waxa qof taarikhdeeda wixii dhaba ayaa laga sheegaa dhaawac taasaa qofta ugu filan badan dhaawacayso ama aada dagaalamayso wixii taa ka sheeg laakiin waxaysan aan ka sheegin qofta halow salaamu calaykum asalaamu calaykum waalaykum salaam ka joogto brother magacayga axmed allah waxaan joogaa kanada axmedow barnaamij mala socotaa axmedow arrinta sacadiya laga hadlaya miya mushil ka keenay axmed sacadii keliya maaha barnaamijka waxaanu ka hadlaynay yar la yiraa cali rofeor doctor cali yaasiin oo runtii aad iyo aad si cajiiba u sheegay qaladaadka gobolka banaadir ka jira ama amni darada maarata caafimaad maarata isha nadaafad darada waana system u ka tirsan yahay waa gudoomiye ku-xigeenka bangiga sida wanaagsan oo habsamida leh u tilmaamay wixii qaladaadu jira isagoo xilka haya dowladdii mid waa midaas iyo qolo maxaa laga baran karaa cali yaasiin iyo maxaa laga baran karaa maaragtay ii sheeg madaahiri karaa somo madaahiri karaa sacdiya madaahiri karaa sheekh somo oo hadda maantana shir jareed qabto leh gabadhu way fiican tahay halaga wareejiyo markii uu mooshi ka soo baxa arrinta aan ku hormaro arrinta sacdiyo u maleyn maayo somo inuu daahirin karo arrinta sacdiyo because sacdiya way ogeyd sacdiya waxay ka tagtay maraykanka way og tahay wadamada gaalada waxay isugu soo sheekeeyaan iskuulada lagu dhigo naagaha lagu yihahdo ninkaada iyo kontrolii waxaas iyo suqulgaaleed hadii ninka naagta uu sliid kadid uu kursaday camal oo laba naag ay guursan karaan iyo naagta hadduu ninka khasbo zina camal waaye iyo wax zinada dembi ma aha iyo waxyaalaha noocaas gaalada barada wax ka shaqeynaya soomaaliya maaha waxaas ino waa gartay laakadda waxaa la isku dayay in waadada ay soo qabsatay xoqato markay ogaatay in mooshin meesha ka socdo markii hore inay ka fiirsateen markii hore waxaa ku hadlaysay waa garta marka maxaad qof mas-uul qof mas-uul weyn waaye xil biri waa gudoomiyaha waa gudoomiyaha koowaada baarlamaanka waaye brada waxaa marka hore inay ka fiirsateen hadda haddii loo dhibo gudoomiyuhu soo dhibi kawar oo gudoomiyaha iyada isla ogaayeen kawar oo iyadana maarata mishinkana ku dhacday mishinkan ku dhacday kawar hadda banaankii la keenay waa isaga laftigiisa ani waxa aaminsanaa way isla ogaayeen uga bashato uga baxa xoogtiraaan isla ogaayeen lahaynba macnaha inay xataa hadalka sidaan qayaxaan hadda seebta ayada qaadatay ayada inay banaanka soo istaagta waa ahaadan tiraahdo
ninka arinka aad mudow ninka gudoomiyaha baarlamaanka shirkada waa ila ooga marka tagrin qolan shirkadii oo soo wixii loo soo sheegay oo li sameeyay lacag la gisina lacagta oo balan qaaday shirkada waa shirkada baral Soomaali wadamada galada la jidi Kenya waa jidi Itoobiya waa jidi Tanzania waa jidi Soomaali la soo doonayo Soomaali waxa loo yeedhay masaakiin oo baabacay oo umad baabacday umad baabacday umad oo Isbaani ka sakax lagu wado oo masaakiin oo barada ilaahay kugu dhaariyay xataa lagu arkay meel la waday malada kan lisi xilbaxna kulli arsabaab waay baadiyo gasho dheer xilbul miyo waaye hay laakiin hadda maxad bogaadin direysa maadaama mooshin ku socdo mooshinkan bari aan bari dambe la qabsoo ma lagu rajaynayo bogaadin waxa u diraya saxdiyo inay toobad keydo tiraa ilaahay oo ilaahay sabaxii cid wajisato etra waan khaldame cid halay cidyo inta tiraa khaldame inay tiraa dad ka wadi wax khaas ka wadiyo cidkeeda ka tiraa barada hadii sharci ay qabto waa jalo bidan kulli marka hadalkii gala turjubeelada markii hadlaysay ma ingiriisi ku hadlaysay mise faransiis markii waa la turjubeelada mise afsoomaali af soomaali ku hadlaysay wixii waxa la googooyay ma aha barad hadana taabashay waxa kale waxa barad aqoon darro waa qof aan aqoon lahayn wax la siinayo xilso u qalbi barad marka qadaad dibta soomaali haysato waa qof dibta soomaali haysato waa ku sheegay waxa la maranay in masuulinta hadal yiraado hadal maarta ayaa hadal si kale loo turjumay in iska yiraadaan hadalkii hore eegona si apologize oo cad ka halkaas waa qaldamay waa hadal iga dhacay waa ku xil weynaya ama waa iskaga casilay ah wali allah ma arkiisid qof ahmed wali allah ma arkiisid qof masuul oo soomaaliya oo xilayo oo yahay mas waa subhaanya dadkana ma cunto waxa u dhahay sankayga iyo afkayga inta ka dhac lahaa halaq mareen rayso halaq mareen taas ka noola ma fa marka in aan la kula soo asaq jaaminba oo horta nala ka jago in saaliya la aqaaba ma faham gudoomiyuhu anigu raayigay waxaan la aaminsanahay gudoomiyaha baarlamaanku waa la qabiyay laakiin ku dayiday dadka reer galbeedka waxa dadka way ku dayaan ma faham haday bal inay ku maraysa in kale ku tuurayaan haday arkaan inaan iska celiso dib baa laga joogsaa ma faham marka gudoomiyuhu waa inta yar ka da'wan yahay odagaanina waxa waayo oda tuug ahaa jiray ba faatari kula tuug yahay dustuska uu yaqaanaa ba faat marka abarta waxa maama waxa leedahay waa u taraarixiyay adagu waa u taraarixiyay maamadan maama Mareykanka food stamp ku qaadato oo guri shaqsan ayda ku jirto oo $500 wiiga hesha ama $400 weligaar baarkin lacagtan malaayiinta oo gaal oo holandayskan iyo norwegiyanka balaadan farqayaan weligaar baan arkinay ma faanta way ku sii indhasana marka way iska qaylis marka waxaan leeyahay xibka marka xilibaanada waxa briefer leh farin oo dirleed xilibaanada maxa farleed xilibaanada waxaan leeyahay saudiyo mooshinka keena kow ka tuura dumiya baarlamaanka ka lagu hayaa gudoomiyaha baarlamaanka ka keena ka tuura ra'iisul wasaaraha ka keena ka tuura madaxweynaha laftigiisa nula bafa anuu ka tuura idinka laakiin daawada sabay bay siiray ebera ka waraytay salka laga gooyo idigayso ninka la yiraahdo idigayso dibaatada inagu soo salkan idigayso soomo wadaadkan buu ka rug soomo waxaan leeyahay ninka la yiraahdo cali iyo ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo mataana waxay isku dilayaan war shiiqe kala qabo haddaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo soomaalnimo iyo beelnimo leeda ma faan diinta waxaad sheegaysa haday shaqay hayaan oo adigu nimankaasa kaaga baahan kala xukun anigu anoo ixtiraamayana diinta islaamka iyo sharafka iyo culumada laakiin anigu saan mood inuu culumada ku jiro maakan wadaad qalandiriyaho oo dhinka la yiraahdo tusbax ku tusbaxiisi iska wataan waa qaada ma faad oo xawaalaha suuro ma faad kaasaan leeyahay marka ninka xawaala suurna dalka wax laga weydiin maayo Sayid Maxamed Cabdulxasan ayaa ka diideen xawaala suur ma faad marka waxaan leeyahay baarlamaanka waxaan leeyahay hal jaanisaad haysatiin haddaad sacdiya ka tuurtaan ood gudoomiyaha baarlamaanka raacisaan ood ninka la yiraahdo ra'iisul wasaaraha raacisaan weli guinea liin hadalkiina shaqeeyaa laakiin haddii aad sacdiya sii daysaan baarlamaankana waa la xirayaa magaaladana sida aniga iyo adiga ku mid dadka anigu waa xoogaa qabyaalad baan tuurayaahe sidaan aniga oo abgaala ah iyo ninkaa murusada sida uu yahay ninkaa bargidir ma tiidiin war waxaan leeyahay hadda iska qabdha ma faan tusa horta waddanka inaad adigu madax ka tihiin waa gartay
مركو على الله يوسف هو كان تجابي ونقم اللي كرا برلمان كان تجابي ونقم اللي كرا قبران هلك تروستين وردين اللي حطيت الدين وقضونا ينما الدين لهين وحي كلا وحي وحي كلا اوت سيسا دغالك شباب لو جري اوت سيها لكن هدي سعديه لا دايو شباب كقيل بهليا وحي لي وقنيس قومه براو براو دغالك شباب لو جرو قيب كتابه ان يدل لا دغالمو الله عز هدا ان يدل لا دغالمو براو براو مركا وحواي سعديه تورا نينك اللي يراد اذن مدوبه تورا حمص وان نسك مسكينه كان مثل بشقين مين النضافيه ديك اللي يرادو وحواي وانا يحس وانا وحسن حسوستا انك اللي يرادو ان اسغنا لو سو سعود ما فهمت واقف مركي لبت مركا انا دلك كان لنان ده حضرك حسن مال حمصنا مال ما فهمت مدحوينها الريبه اسغنا وشيغه وهنجبه ما فهمت مدحوينها اسغ سو ريبه ما دام دلك دلك يجي وحكمنا سنه طريقه كمنا سنه لمر لا صدح دود اسرع gudoomiyaha gudoomiyaha kooxanka hadaan cunin waxa tiin cadaw cadaw xasan sheekh nagu soo saaray anigu markii hore waxaan aaminsanay inaan xasan sheekh qan dad ka fiican baad joog waxa joogan anaa qof falkay geystaan ku cuntaa meel hebel la socotay hebel saan ahayd mar noo waxaan gabadhaanu falka ay gashay fal dadka iyo diinta ee dadka nimada Soomaaliyeed baa biira waa taasan rana inaan ku maxkamadeyno wallahi wax sideedaba gabadhaas waa in xilka laga qaada maadaama ay cadeyn lagu hayo waa gaaloobayna lagu hayo diintanka baxayna lagu hayo qaniisii qowmuluu lagu hayo afkeeda ayadu ka qiratay aniga ma ahna ayada public ka tiri waa in iyo laga qaada lama horta dalkayn inuu sharci leeyahay sida mareekanka waa in la tuso in iyo xilka laga qaado in bid in airportkan warqad laga dhigay la jaabeeyo maxamed horgeey ma fa marka ay safaaradda mareekanka meel aad digdigay yani aniga والله صار لنا سقي سوا ساندي كرو هي مرق قركس حدي سداس ان حدي سان سداس اهين شباب وهي وجوغان وحواي وهي كلين وين وين غايد هيستا حد غربي نغ ليش ولا ليال وقنيس يقوم لود واخو هرتي لا تاغن حمر ما وحضرت ان رغو اسكورسانين ليين شباب ما فهم هو رنت هذاك لا لا جرو هذاك نينكستو نينكستو سوماليا اكاديملا صح وما تنتهي مواطنين تكلم بني هيا وحنا لا هي برلمانك او دبن غبي هيا ثلاث دور اسرائيل اسرائيل ان شاء الله السلام عليكم السلام عليكم هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم واسمغ الويني ان ملنا مقل حقيده واسمغ الويني سا املاي كقيب غلهاس waa ismaqal weyn oo qabay waxaan rajaynayaa bal markaan bal ina ayra aan soo qabano ka qayb gala kale inaan siino barnaamij soo maasay noogu xir meeshaas insha Allah suuash mesh taagan waxa ay tahay marka marba marba hadaan arato marba dadka ها ها هرسو هلا هرسو صار هرسو هرسو هرقه برنامج واغرت هرت ما عادي هلكا جوت الله ما استمر كورس انفانتي وا سهر هولن وا سهر هولن اه سهر وعلي رغرغا جوك هاو فانزي تعديو وحواي قردره قرب هيست ما فهمت وقت مكو حلا سعدي قردره قرب هيست توا لذا ما هني وهي ما هي يقول جاجوك دولت دلوا دولت جاجوك مرك قول جاجوك لما الرجيم كرو قردره قرب هيست تنو حلا ما قاعد كرو ما فهمت سعدي مظاهرك يا سوم مظاهرك أنا فلك أي جيس تي هذا كيتري مكو ظاهرك gardar garab heesato wa fiiri wadaadka gardar garab ku siinay oo wadaad ku sheeg ee dowladda garab ku siinay markii la way warkii lama qari kare kale mi sheegi kartaa saadiina babaadiyada waxay ka helaya fiiri waxay ka helayna ku sheegaya qofka haduu gardar garab heesato waxba kama qaadi kartid oo wax walba oo loo soo duubo faa'iido fiican mooto waxa laga faa'iido saadiina mi sheegi kartaa waxaan laga faa'iidaayo waxa tahay sacdi waxa laga faa'iidaayo waxa tahay
يعني وحي تسيسا إنا يعني أي صومالد أي دمتاي دمتاي صومالد إنا ييين أو وحي رمان الوسع تسينكرو أين هالي كرين أو شعب هالي كرين أو سياسي هالي كرين أو قف هالا إيد صومالد أدوك وحي تسيسا إنا صومالد دمتاتا سهر محاد فرين برلمانك أفريسا أو أنا برلمانك وحان فرايا قفول بمالنتي سمان لوغ مدراي digniin kasto loo soo diro wax kasto loo soo diro jidadka laga joojiyo oo hatta oo jidadki loo diido in hatta baaxilbanaad soo wado gudbaan oo meesha ay u fadhida bulkaanti ama meesha fadhido dadka caloosha ka fareysay ee marka in ay safiirinin ay ku dhiiradaan hadee saas sameen waayaan ha hadee sameen waayaan hadee sameen waayaan Cali Yasin Dr. Cali Yasin oo runtii system uu ka tiseys isla system kulantiisa for xumooyinka ama dhacdooyinkii maartay la rabo in wax laga saxlo baaya si cad loo dhiirado maxay kula tahay deeq daab hawla halo waayid salaam ahmed waxa ka joogta faysima faysina nairobi wa ku salaamaya adiga tv gaaga yadka ku dhageysana allah ciisa kullu wa salaama laba barnaamij ka hadlaysay barnaamij wiil yar oo de hadda la soo doortay oo kalsooni qaba qofka markuu kalsooni isku qabana sida wiilkaas oo kale u hadla oo shaqadeeday uu san ahayn ma garad sax hadii shaqo laga kaxeeyay haduu joogo ma kala jecla bravo marka qofka haduu kalsooni oo uu qabo oo nin aqoonyahan uu yahay kolay nin aqoonyahan inuu yahay baan u maleynayaa waa sidaas uu hadli karaa laakiin haddii uu shaqo rabo sidii Umar Finish oo kale ha sheegin la dhahay ma garatay waa garatay inta dadkiisa lagu hor dhameey ma sheegi kartaa inta la garab istaaga la leeyahay marka wiilka taas uga bax waa garatay aan waxa ku soo haray wadaadka Soomaa la dhahay Soomaa waxa laga rabaa inay u jawaabaan nimanka Soomaalida ahaa oo wadaadada ahaa oo gabar yar markay saa lugta u yar qaadaba qeylin jiray ma garatay waa garatay ilaalinta difaaca jireena ilaalin jireena diinta Soomaa waa duulaan ku ahonaa diinta ku soo duushay difaacaye horta dadka hadda ku kashimi doona waa wadaadada Soomaalida haday Soomaa u soo jawaabi waayaan marka Soomaa jawaabta dadka Soomaaliyeed waxa laga raa culimaa u diinka inay u jawaabaan ilaadaan Soomaa ma daahiri kartid qof aan daahir ahayn daahir u raadin anaga shicibaanahay anaga shicibaanahay anaga ETV geena waa sheegayna aragtideena laakiin nimankii aha waashmaanada oo diinta difaaca u ah iyaga looga fadhiyaa inay Soomaa u jawaabaan inay ka aamusaan haday u jawaabaan faysa maxay kula tahay seen noqon doonaan dadka culimadu deeq haday u jawaabi maayaan hadda Soomaalidu waxa u maleeynaa 22 dhamaadkeedii wixii ka bilaawdo munaafiq oo dhana ka shifmi doona munaafiqiinta soo wada baxaysa ma garatay maxay yeleen nin wadaad ku sheegayo oo naag halka wallahi ku dhaaranaysay difaac u noqday in isaga jawaabtiisa culimada Soomaalida uga fadhnaa hadaan shicibnahay anagana aragtideen waa ka dhiibanayna Soomaa waa ceebowday shicibka Soomaalida soo horfaysto raali gelinna Ilaahay waydiisto shicibka waydiiso waxa ku soo haray Sacadiyo horta baarlamaanka booshin ma soconay Axmed anaa ku sheegay Sacadiya booshin waa laga keenay laakiin hadda ma aha kursiga qofkii lagu bedeli lahaa wali ma diyaarsana kursigaas waxa la soo fariisinayaa damo jadiid nin ah oo Xasan Kalsooni ku qabana wali Faarax Cabdiqaadir diyaar ma Faarax markuu diyaar ka noqdo uu soo diyaarsado Xasan Sheekh Maxamuud Sacadiya kursiga automatic isaga uga qaada laakiin hadda wuu difaacayaa intuu Faarax soo diyaarina marka waa intaas ilaa uu Faarax diyaar ka noqonayo Sacadiya kursiga waa lagu celinayaa ama baarlamaanka koorankiisa halka kala diro oo macnaha kooranka suu u buuxsan mid dhexda loo istaago ama mooshinka hoosta hal galiyo inta aadan madoobe qof uu ku kalsoon yahay Xasan uu soo ag fariisinaayo Sacadiya meesha laga ma saaray laakiin waa laga saari doonaa waqt hadda marka mooshinka diyaar waxba kuma qaban karaa baarlamaanka marka waxaad leedahay nimankii kitaabka ku dhaartay inay arrinta wax ka qaban karin aad suuragal ha leedahay mooshikooda ay dib ula noqdaan oo la kala fuulay ana kol kolay ana aragtidayda
si walba oo local furfuri karo waa local furfuraya hadii la rabo wadooyinka laga xiraya hadii maadaama ay xasan ma taageerayso xasan ayay hadii xasan uu keesado mid mid asiga taageeriisa hadu keesado ayadana meesha islaafi maadaama uu ku gubtay waxa asiga qof diin ku gubtay uu haysan kara wuxuu ugu haysan wuxuu ugu haysanaya qofkii kale xasan uu ku kalsoonaan lahaa oo aadan geeskiisa u fadhin lahaa oo isaga mooshinada ka ilaalin lahaa wali uma diyaar garaysna xasan uu mashquulsan yahay mashquul ka horta ha ka soo noqdo qof uu ku kalsoonayo sida xamso kalena ha soo diyaarsado marka qof saasaa sugeyna ayaa taariikh isxus doontaa laakiin aniga fikirkayga yarkaan ka hadlaya sacadiya meesha ma sii jalo su'aal raba inaan ku weydiiyo sacadiya haddii kursigan ku-xigeenka laga qaado xildhibaan ma sii ahaanaysaa mise automatic xildhibaannimada xataa oo ka baxaysa maa kursiga weynaysaa laba jeega isku hesaaiyada waa xildhibaan haddana guddoomiye ku-xigeenka waa marka guddoomiyenimada weynaysaa marka xildhibaan caadiya noqonaysaa xildhibaan caadiya noqonaysaa taasaa ugu xanuun badan ba taasaa ugu xanuun laakiin hadday isku weynleeda kasii fiicnaaday ha inay isku weydaa ka sacadiya siyaasaddii soomaaliya way ka dhacday waana loo taraarixiyey waana loogu talagalay way ka baxaysaa xasan hello assalaamu calaykum magacaad halkaa joogta brother calaykum salaam waa daahir saaciid jooga soomaaliya daahir ibrahim mala socdaa daahir aad baan ula socdaa daahir ayay barnaamijka rugal ayay labada siyaasigan cali yaasiin oo runtii ah guddoomiye ku-xigeenka bangiga oo arrin aad aad dadka usoo jeedatay qubad uu ka jeedinaya maruu la hadlayay maarata gobolka banaadir qubad cajiiba oo amniga nadaafada iyo maaragtay isha dhibaatada ay traficood ku hayso bulshada dhibaatada waxyaabaay ka tabanaysay dadka soomaali usoo gudbiyay madal cad ka sheegay oo runtii siyaasiyiinta aan hore looga baran iyo xildhibaane sacdiya oo nin la yidhaahdo somow isku day inuu daahiriyo bal maxay kula tahay hadleewa horugal marka maxay kula tahay maaa ray tala iyo falaqeynta xaggaada hadleewa bismillaahi bismillaahi raxmaan raxiim axmedo waa mahadsantaa adiga iyo dhegeystayaasha ummadda soomaaliyeedna halkan ka salaamaya qodobka koowaad ilaahay subxaana watacaala waa mahadis kale ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba horta hanoo badbaadiyo taasi waa duco barnaamijka markaan guda galo axmedow horta sidii barnaamijkeennan kii ka horreeyey aan u malaynayaa inay xildhibaanada iyo dadka soomaaliyeed ay ku baraarugeen oo ay si fiican noo dhegeysteen oo ay nagu waana qaateen sida aan u malaynayo markaan ka hadlaynay sacdiyo halkaas inay horta mabda iyo fakarka horta ay ka qaateen intii aan u malaynayaa markaan toos u aado sacdiyo horta hadda hadda saacadda la joogo ama isniinta soo socoto oo la ballamay ha ahaato ama waqti ka sii dambeeya ama ka sokaya ha ahaato horta xilka inaan laga qaadi doonin bay ila tahay oo mooshinka horta xildhibaanada ay la habhab lahaayeen waa wax loo sii sheegay laakiin xilliga iyo waqtiga aan loo sheegin anaga soomaaliya joogna xaaladeeda iyo xashaashaqeeda iyo wareysigeeda iyo afar labaatanka saa waxa weeye waqti ku bixina meeshaan siyaasad ka weyn siyaasadii macnaha wixii sacdiya ay ka hadashay malduuci sacdiya ay ka hadashay malduuc ka weynaa macnaha looga qaadaya xilka waa arrintii oo go-hoonba horta la rabaa xilka in looga qaado laba malduuc bay kala tahay marka waxaa weeye sacdiyo xilka laga qaadayo oo kursiga hadda la rabo in laga qaado ujeedadeedu ma ahan arrinkii ay ka hadashay qoomaluudnimo inay waxa weeye qoladii caanka ahayd oo waxa weeye diinteenna iyo dadkeenna waxa weeye xadgudubka ku ahayd falsafad halkaa kasoo jeeda ma ahan waxa weeye yaa ayuhuldalmbul jadiid arrin ku saabsan oo ay la rabo faarax sheekh cabdulqaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada meeshan horta in la geeyo oo difaacan difaac birmada xasan sheekh ah meeshan horta siyaasaddu halkaasay ka socotaa ma garata annaga marka ka muslin ahaan ka soomaali ahaan ka ummadda reer soomaali ahaan siyaasaddii la rabo xilkaa looga qaado waxaan doonaynaa haddaan nahay abo warku dhaho ha ka qaadaana dhegeyso faarax cabduqaadir hadda aad ii soo qoratay faarax cabduqaadir waxaan xasuustaa horta ummadda rasuulkiina salawatul cali markuu lahaa ummaddiina kamid ma aha ummaddiina kamid ma aha ninka maarakada imlowa beenlowa waxa waaye macnaha isaxiixa war kama taagno
لكن أنا ورئيس وأواس تي في قدرس الروسية أي تي في قدرس الحوار كأنه ورقت وكسر ورينا السجع يجلين لي رجبر أو جرن جركو هلا موقال مركز نوح جرا أي وقوة الشيء كسر المركز إكري يقول مجرب صور كوال ساري تيري أدي أدي بينا برنامج كسمات دون إن شاء الله عسير لبتش برنامج كسمات دون أدي الله رأيك ده قف كساس ما يساس مين سا عن كل ما يحفظ وشكوفة مرقلك إيه ما كان إيه شيء كرتا أيد لفت دنيو إن ما إنه بانكره يا إنه بوس أليس إنه غضح هل كسر أنا هنا شيء غير أيده خلاص إنه بوس أليس إنه غضح هذا الشيخ محمود أو كرسي قام معناها برنامج شان كسمين دون أدي لهن لاك شيء عود دار بوك سمين لها أما خال جر لين كرسي ما تحته يده أو أغلق كسر رئي برلمان كي كرسي كسر رئي وكس هذا كان كسر يري رال جرين برلبين لها وإيش ها مركا إن ده كان هرت هذا وبس أليس أو وارلوس الشيء لكن وقت يلا قاعد دون الله مش شيء وأنا ده كان دون تا كرسي كان فرح شعبد القادر على الله ربا حس شيخ هل كاسو نص على موشوب كنوا موشين نعاس إيه تاني ضبط هيد وأنا وأكهل ليني أدي أتكلم لسه وأنا أكهل لي وساعديه موضوع أي كهل شيء يشيخ ولد كان يركاه ولد كان يركاه ما أنت كهل لي وأنا أخري أدون منه ورك هين وتكهل لي أي واحد يركاه يتوصي كاسو حلنا يعني واوي أستغنى ولد يربان واوي بريك هذا دونان يا أن لنا النار وحوى يا هذه إلهي يو كلمة دي إلهي كل نار وأوصوا بني وحوى ما شاء الله هذا وما استوقت أنا صرنا نقول ما هذا يا كلام علنا هذا فرين هل يلا بقول جدنس برلمان وعندنا يا برلمانك برلمان شرة وشوجة وضل كودي يدك كودي يدين توضع وضوضة إلى إذا حبار مني الله إذا كان إله إذا كسود وضل كني يدك كني إله إذا كسود أنا ضد وضع دفاعي سين وشك أنا دفاعي ميسين شخصي دين بدفاعي سين ضل يدد يدين بوقف البوح مثل يا لحم مليان أوقف ومثل يا إله يدل كني يدك كني يدين كني إله إذا كسود وضع لأن حبار مني كواس الله يسعدك ما سنتي أديك خوسة قوين أنا وأنا أدي هذا ماست برادو جولس أدي هذا ما سنتي غالي النقاط الله يسعدك ما شاء الله عاوز برمش كني أنكف كفل غيرين لبوق قضوا هذا ترى عيا سين محلق برانكرا إيو شغ سمو مدفعي كرا سعدي اللي بن سعدي كقدمي كحين كقول برمان كم عاوز فلقي تاني أصل وضع فلقين وكمس أنت قاطي أنت فلقين تقيب كايت أنت عن جانس كويش أنت جانس كوه شيء غطك سوق شيء أنت عن جانس كويلين وكوا هو وكان لجنة أنت عن مرتا عن فصدوه اللي حلينا هبينك لا يا كبرنا إن شاء الله برمش كنا أتغيب كنا قطعا أو أنك زي برمش كنا كسر قبل قلنا ولا عاوة وحلينا هاي هبينك هذي وعنا ضو مالو بقى الدنيا ذك جوتان وحلينا مرة يمرز دعات برمش كنا فلقين تعاول وحلينا وهبينك وبرمش كنا كن أي عاوة برمش كنا غنا برمش كنا كنات أما مقال كنا مقالة عن سكسة من SWTV برامجة فلقين سياسة عاو موضوع كونات أيو نغانا وموضوع كون أيو برامج كير عاو حرام مركب علينا هبيوك هذي وعنا عضو وفلقين عاو كسين كسوك وقير وارو أحمد إدعاء داسي مركسين عاو هالكس يا برامج كير برامج لميدو حالينا هبيو راسن عاو تارغة يا حسد دونتا علي ياسين تارغة يا حسد دونتا اللي ما نضا طلبتك قادان اللي ما نسعديو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تارضو ayada waxay tahay mid aan runta sheegtay taaradu waa mid aan maartay isha bulsho kasto meel degan taariikh ay ka tahay taaradaas ayaan wax walba qofta waxay tahay samay iyo wanaagba xuma iyo wanaagba waxay leedahay taasa lagu sheega taaraduna waa mid aan been sheegtay muxuu yiri fanaaniin muxuu yiraahdeen taariikhdu daa